بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا تشانل كليني كفايدو فضلا هادي تقول صوبتاي لايك اند شير هادي تدوح سؤالك قبتدنا كومنت كنا وسوقر اشرادات حنا يعني كسميني بلوغركا ان بلوغركو نوا قيب كميدا كوغلها اما بلوغ سبوت بلايرادو دات كوم براعيني لكن وقو عين يهي بلوغر عشر كيني وقدم بيه وحين كسمي ان لابا عشرادين وقدم بيه وحا ان اصمينو سيد اللوغة اللوغة بدلو ايو كبراني كفايد اقول ايان سوق ليني او سيد اللوغة اللوغة بدلو maanta waxaan baraneynaa sida menu-ga looga dab menu-gaas looga saaro meesha ee loo galiyo menu adoo aad u baahan tahay ayaan gelineynaa sida bloggerka looga saaro menu-ga ama title-ada ciwaankaas ayaan u bedelno oo aan u gashano inoo kuwa aan rabnay in ku qorno ayaan maanta casharkan ku baraneynaa sid marka doonaysid admin-ki wax soo galeysa oo soo galeysa gudaha soo galeysa hadii kale na grants loo soo galana sagalka dibad ba taabanaysa ka bacdi hoos soo saaraysa waxaad ku dhufanaysaa blogger wuxuu ku keenayaa bartan marka bartan ku keeno waxaad ku dhufanaysaa bartan ku qorantay layout baad ku qoranaysa marka layout ku dhufatid wuxuu ku keenayaa xagan marka send menu-ga bartid qaybta ku qortay main menu ayaad bedelaysa ee ka bacdi waxaad ku dhufanaysaa halka ay ku qorantay edit marka ku dhufatid waxaad samayn kartaa ciwaanada oo dhan baad bedeli karaysaa habad badu bedeli karaysa kuwaad oo tibad bedelaysa marka hadii uu tobatan waxaad bedeli karin kaliyata homeka mid walba uu leeyahay homeka marka home ma bedelina laakiin wixii kale titilada ku xigaag ka hor ma bedeli kartid waa homekiis laakiin intan kale ayaad bedeli karaysaa iyo kuwa sare titilada iyo social media ka bacdina waan soo noqonaya marka kusoo noqdo topkaas aan bedelayaa top mahab ciyaaraha ku halka ku bedelayaa wararka ciyaaraha ayaan duneyna ka dhiga marka halka ku qoranta edit ayaan saab taabanayaa kabaad halka waan ka masaxayaa waxaan ku qorayaa wararka ciyaaraha madama blog aygan yahay warar blog aan kaga waramayo ciyaaraha waan soo gelinayo maqaala ciyaaraha oo dadku faa'iideynaya amba dadka dhalinyarta jecel ciyaaraha ay soo gelinayso barta waxaan soo gelinayaa linkigaan soo gelinayo waxa weeyaan wararka ciyaaraha imika sameynaya haddana laakiin imika saa ku daayay ciwaankun baan bedelay waan safe gareeyey kabacdina linkiga haddaanan bedelin wuxuu geynayaa websitekaas u booqanaya markaas saa u klik gareeya haddana safe aan yiraahdo kusoo noqdo kabacdina refresh yiraahdo ciwaankii uu bedelay waka wararka ciyaaraha uu isbedelay wararka ciyaarihii imika waan bedelnay laakiin cilada ayaa jirta ciladayna haysada waxa weeyaan hadduu qof is yiraahdo soo booqo wararka akhriso uu saa u klik gareeyo wuxuu geynayaa websiteki kale linkiga ku xidhnaa ayuu geynayaa kaasoo kale ah marka inuu sida ay geeyma doonayo waxaan doonayaa halka aan kusoo diyaar gareeyay wararka oo dhan inuu keeno qaybtaas oo ah kotegory kotegorigaas haddaan kuu samaysnayn waxaad samaynaysaa waxaad imanaysaa xaggan baad imanaysaa layout waxaad samaynaysaa new post baad samaynaysaa marka postiga samaynaysid ama aad qoraal soo gelinaysid ayaa la samaystaa levelka ama layoutka level wax la yiraahdo levelkaasaana ku caafacaya oo aad ka samaysanaysaa marka imika mid tusaale aan samaynaynaa oo ah ku wararka ciyaaraha sumaa wararka ciyaaraha adduunka aan ka dhigan halkaa ciwaanka ayaad bartaasaad ku qoraysaa halkaa waxaan ku qorayaa midka hore aynoo samaysnaa wararka ciyaaraha laakiin imika kan tusaalaas aynagu siiyo waxaan qorayaa wararka ciyaaraha wararka dunida weeyaan kabacdi postigii aan rabay aan soo gelinaya wararka dunida marka waxaan soo booqatay inaad website soo booqatid weyaan aan xogta soo ururno zimbabwe pakistan ee ciyaareysa soo gelinaya qoralka tusaalaxan aynoo siinaya soo bididka koobi garay fadlan laakiin adugu haddii aad doonayso inaad ku anfaca bal lacag samaysatid waxaad leedahay aad soo gelinaysaa koobireed haddaad soo gelisatid kuu shaqayn maayo saa ku ogow kabacdi marka soo koobi garay qaybtii koobigaan imanaya xagan xagana waa qaybta lagu qoray descriptionka ba xogta aad ku qoraysay aad ku qoraysay haddii kale work intaad ku diyaar garisatay ayaad kusoo koobi karsata marka koobi baa oranaya xagan iminka tusaale ahaan ayaan inagu siinaya xagan wax faa'iida ugama jirno wararka dunida markaas aad u samaysatid ayaan samaynaya publish waa inaad marka ugu horeysay markaad titleka samaysatid waa inaad soo samaysataa qaybtaa labelka soo kale ah iminka laba label bay samaysan labada label sida loo isticmaalayo ayaan ku tusayaa labelkeeni hore waa kan ciyaartikii aan diyaar garayna waa kun waayo bostigii baan joognaa wixii aan soo gelinay kaas waa wararka duniga kana waa kotegorigiis ama qeybaa u qaybsamo bijkaagu marka si aad ciwaanka markuu saa u kali garanaysid uu ku geynayo websiteka kale saa marka markuu geynayo websiteka kelinayo xalinta waxaa ku xalin karaysaa siduu ku keeno meesha wararka ciyaarahaagu ay ku jiraan waxaad markaad soo samaysatid blogga bostiga bosti kastood gelinaysidna waxaad kasoo dooranaysaa
هويق عيارها عيات مدرب دورنس مركب حن فرايا كاسة كل فني هويق عيارها الله سبحانه وتعالى هذيك أوت ثابنا يا هل كا أس برتا يرا برتا عصب سوق لكرينا سيدولس سيدولس أكستون سوق لنا يوان كيسان سمين يا ورر كعياري وجدن بيان كلي جاي ورر كعيارة وجدن بي halkana information ki ciyaaraha ay ingiliiniya tusaale ahaan kuwan baan tusaale ahaan soo qaadanayna marka saa gareebna ka bacda halka waxaan ku qoranayaa wararka ciyaaraha ka bacdina waxaan oranayaa update update marka aan raaxdo uu save gareeyo waxaan saa marka uu save gareeyo ay update aan raaxno waxaan tagaynaa ciwaankeena sida inoo soo dhigto aan seen noqono waxaan qabanaynaa website-keena uu noqono ka bacdina waxaan oranayaa refresh wuxuu kusoo diray labada qaybood kusoo dhiray qaybtan waa qaybtii hore cricketka qaybtan waa kii wararka mid walba ciwaankiisa kodagarigiisa waa maxay waa hooyga ciyaaraha waa websitekeena ah laakiin marka saa gudaha ugashid meesha doonaysid saa marka ukili garaysid wuxuu weyaan gudihii wararka ciyaaraha ukeenaya marka linkigaa sare ayaan u baahanay linkigaa sare ee postiga wixii aad wararka ciyaaraha soo gelisay oo dhan ee xaggan soo gelaya oo sana liidka hoos qooda hajmanaya markaas waxaad kaa sare u klik garaynaysaa waa koobi garaynaysaa waxaad imanaysaa postiga baad imanaysaa kaba qaybtan waxaad imanaysaa arminkii baad imanaysaa outline layout layoutka aad imanaysaa kabacdina waxaad ku qoraysaa halka main bayad ku qoraysaa si aanu markaan soo booqano uu u booqan website kale qaybta ay wararka ciyaaraha ku qoran tahay baad indeed ku dhufanaysaa kabacdina halkaas linkigaas aad ka masaxaysaa kaagii ayaad ku koobi garanaysaa haddii kale kuwan kalead doonaysid inaanu soo wada noqonna oo doonaysa inaad looga bedelana kanna way isbedelaysaa halkaas ka bedelanaysaa klik garanaysaa wararka ciyaaraha adduunka aad ku qoraysaa wararka dunida oo kale kii markii dhutaan samaynay kanasaakalmaadna click waa samaynaysaa habada xagga kale aad qabanaysaa home baa tegayaa kii wararka dunida aan ku qoray waa kan kanaan kana hadaan soo click garanayaa haddii kale xaggan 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 adaad dooto iska deynaysaa home ku noqo kotogorigiisa saa soo click garaysa bartaad imanaysaa bartaas ayaa lagu click garanaya xaggan aad imanaysaa kotogorigiis waa maxay wararka dunida kaasaad click garanaysaa marka kotogorigiisa linkigaa sare aad soo koobi garanaysaa wixii kotogorigaa soo gala oo dhan aniga halkan iyo keena waxay noqonaysaa wararka dunida kan baad idiid garanaysaa kabaa wararka dunida kan baad koobi garanaysaa koobi baad onaysaa kabacdi safe xagganna safe kan haddii aanad u baahnayn oo imika ciwaanka markaan saa soo qaadno mid kale aan ku daray kaasuna waxa masaxmeeya wararka dunida kusoo diray haddii aanan labadan u baahnayn amba aan kaasuna contacti policyga mooyaane aan labada kale u baahnayn sidaan iskaga saaraya iyagana waxa iskaga saaraysaa waxay kusoo noqonaysaa bartaadii kabacdina bloggerkii edit money editkii hormaysa hoos baad imanaysaa kabacdi waxaad saaraysaa waxaan saarayaa helsiga kale saasaad ka dhiliid oranaysaa ka baxaya marka kan kale money baskaad tiraahdina baskaadna waad ka saaraysaa kabacdina safe baad oranaysaa halkaasna safe baad ku telefonaysaa kabacdina waad imanaysaa right click baad siinaysaa ciwaankii saafi ayuu ku noqday marka kuwii aad rabtid bolosi kuwana waad ka saari kartaa haddii kale labadaasaad ku diyan kartaa sidaad uga dhiliid garanayay ayaad uga dhiliid garanaysaa marka saa u timaadid labadii qorwaad markaad websiteka doonin kusoo noqo home kaali marki hore markaan wararka ciyaaraha ku dhufo wuxuu nageynaya website kale imika lakin wararka ciyaaraha markaan ku dhufto wuxuu igeynaya un wararka ciyaaraha tooska ee aan daabacay ayuu inageynaya saasuu ku geynaya marka wuxuu noqonayaa websitekaagi clean buu sidaa ku noqonaya hagaasan kusoo gaagooyneyna maanta casharkeeni ahaa sida loogu bedelo hardlineka blogerka.